السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرتى إلهي وحن كبرينا إرو أبارها يدي باتويك يا عذرك يا خلافك أنت وين قال حقاض إلهي نبضي عن كبرينا بريد إلهي كبعدي وين أركينا أحولوا سيدا ما نيان سيدا أنو نولاج ريح ولا ندوس عدنا ويسوا يرانا يسا بلا أدم نروح على المارن تقول عشان هو قوية سوى شقاق لو شقف isagoo reemayo guuxa iyo sakraadana uu jibaad yaba la dhaawo naftaha ka baxda marka binaadmigu inta uu nool yahay u dhaxaysa tacab ku jira iyo hawl qof waliba waa dhib ku dhex jira inta uu nool yahay waa sa lagu talagalay binaadmigu wuxuu ku kala badiyaa waqtiga uu nool yahay u dhamaanta uu jibaad yaba guraanada inta uu dhaxaysa qofku sidoo uga faa'iideysa waqtiga ayay ku xiran tahay noloshiisa binaadmigu dhibaato kasta wuxuu helaa wuxuu ku maareeyo dadka qaar baa se u nool yihiin aan cadceedba arag ilaahay qaar buu ku abuuray meel aan cadceedba la arag oo barafa oo muddu iskaa taagay haddaad saacad waxaad ka xirtaad weydo way ku nool yihiin way ku dhaqmaan farsamo ay u helaan horumar bay sameeyaan qaar baa ku nool meel aan geedba lahayn oo u aragteen innaga wali dhirta waa inoo sii noolay meel aan geedba lahayn innaga haddii xoolihii iyo daaqii isku filnaa uu dhammaanayo waxaan u baahanay inteena iminka nool ee qaangaar ka weyn ee tacabi karaysaa inay ku tala gasho inay tacabto oo ay ka fikirta seynu dhibtan uga baxnaa dhibtan seynu uga baxnaa alla ka cabsi ilaahay iyo alla ka bari ka bacdi waxaynu u baahannahay inaanu ku fikirno war maxaynu qabsanaa iminka waxaa la guryaha la dhisaya lacagtaa meelo badan baa laga soo ururiyey hay-ado dowlad tacab haddii dadka halkan jooga xooggooda ay iyaguna kala qayb galaan guryaha dhisidooda waxaa laga yaabaa gurigii intii loogu talagalay inuu ka weynaado uu ka maafacbato haddii lasoo diro cididan caawinaysa oo masalan iminka waxaa shiiga ka noqdo ceela waa lagu dadaala haddii laga noqdo waana mas-uuliyadda dowladda saaran waa ku dadaalaynaa laakiin wax dadkana waxaa looga baahanyay tacab waayo hawshan la qabanayo qofku waana wax ku dara waxa lagu darana xoogga iyo fikirka bini-aadmiga ugu weyn qaxootiyaal badan baan soo maray waxaa laga yaabaa dadka iminka halkan taagan aabbayaashood waa qaxootiga daroor iyo dulcad iyo kaam aba kor taagnaa afartan sana ama soddon sano ka hor ayaynu qaxootiyaal ku jirnay weliba meel aynan dalkeenna ahayn waa la maaray oo lagu noolaa maanta burco markay 16 meelood oo qaxootiga oon guri lahayn oo dadku ay ku urursan yihiin waa dhibaato ina soo food saartay soomaaliyaad guud ahaan waxa kuwaa joogo shalayn aan ka hadlayay inaynu kuwa isu gurmanno laakiin ka dhibta ku dhacdayna waxaa laga dhaxlaa inta badan qaxootiyaasha yacni niyad jab bini-aadamku markay dhibaatadu kusoo adkaataba fikirkiisaa sii bata siduu uga bixi lahaa ayuu ka fikiraa marka waxaanu doonaynaa xero wala qaxootiga dadkeeda horta marka hore inay isku mid noqdaan qof qura taladooda mideeyaan qaxootiyaasha waxaan ku dhiiraya dadkan barakacayaasha ah ee waxba haynin waa dhab ilaahay baa keenay xoolii baa baxay waa dhibaataysan tihiin qof waliba dhibaataa marbuu maraa marna uu ka baxa horta si aad uga baxaan dhibaatada inaad qof qura wada noqotaan oo intiin halka wadgarin sidii qof wada shaqaysaan guddi isu kalsoon ka buka ka taagta daran maxaynu maanta soo qabsanaa maxaynu isu geynaa horumar badan baa samayn kartaa gudihiida waa dhibaato culus oo qaran ahaanina haysata markay 16 meelood oo meelba 1000 ka badan ku jiraan oo burca ay ku gadaaban yihiin kuwa burca gudaheeda joogaan nasan maayaan ilan waxa dul yaalla walaalkooda baahane kaana waxa laga rabaa isla iskaashigii qaran ahaanna waa inu wad saamaysaa marka waxaan idinka doonayaa dadku inay dhibtaa ku tala galaan oo inteena maanta talin karaysa ama xooggi caruurteena mustaqbalkooda aan ka fikro taas iyo bareed ilaah bin kaga bixi karaa waan u mahadnaqaya cid kasta oo caawisa barakacayaasha ama ajnabi ha ahaadeen ama dadkeenna ha ahaadeen ama dadka u shaqeeya hay-ado ka mid taha ahaadeen ama dowladda hoose burco culayska u badan baa si dowladda hoose burco waa dowlad 6 gobol ee waaweyn ee dalka burco dowladda hoose waa ta ugu miisaaniyadeer
مسالد يا شو تغير دورده صبره وحنا هاي ساي ما مشى مجال هذا الله بعد أقوين أقدر بعد وحكله ما مشى مجال هذا وتشرب بعد وحكله ما مشى مجال هذا أقول سير ده حولها أقوين لي سوي عكس ثاني وتم أنا تقولنا قارير نقطتين تلك وين السويدية وين الصحة مركزنا قارها الله كل يد ورد أهوسة يرى قحط ياش ورانس لو راح حسبته يا لكن هدي أنا خسرت ده حكم عين تقدر حطيها ورابك أنا ميس وتروي كأبهان إنه خبص الله باره آد بي عدويه دور دين هو سبرع قال إذا شفته قال الدولة دلوا وش يعني ما تي مالك هذا قبل كا تيجي المجال ده طاري وأنا عشرة بحيان حوله وأنا عشرة بحيا كبر لي وأنا بحيا واحد نكون صعان خرا قرارهان يا كام كينن يا قبلهان مدنمو أي نحوق يعني عقل السبيل أدي أدوم مهتمين والسلام عليكم ورحمة الله.